walaal waxay ahayd kiiska horta wuxuu bilaabmay dhammaadkii 2018 oo baaritaankiisu uu bilaabmay markaas oo ay sheekada ku bilaabatay ilmo yar oo telefoon wacay hotline ah oo yidhi hooyadii bay jirtaa. Kadibna baaritaankii baa bilaabmay ilaa ismiyo maxkamadda laga soo gaaray iyo laba maxkamadood ay bartay. Waan gartay. Marka markii loo yimid maxaa dhacay booliisku guriga yimid? Walaal waxaa socday baaritaan baa caruurta baa la wareystay, hooyadii baa la wareystay, iskuulaadkii baa lala xidhiiday, caruurtiisa iskuul bay tegi jirtay, qaarna waxay tegi jireen meelahan xanaanada ah. Marka baaritaankii wuxuu socdo, kadib maxkamad baa sheekadii kusoo gabagabooday oo maxkamadda degmada ayaa kiiskeedii qaaday, taasoo xukun ah shantii abriil 2019 kaasoo ahaa hal sano iyo 9 bilood oo xariga iyo masaafuris aanay kusoo noqon karin 12 sanadood waddanka kadib kusoo noqon karin. Waan gartay. Gabadhu ma jinsiyadda waddankii haysatay mise weli waxay ku jirtay marxaladii ka horreeyay? Walaal gabadhu waxay haysataa jinsiyadeedu waa Soomaali, caruurtuna waa Soomaali, waayo gabadhu waxay waddanka soo gashay, dhawaan bay soo gashay oo 2012 waddanka soo gashay, caruurtuna kadib bay dalabtay. Ma huba caruurta xilliga ay yimaadeen, laakiin hooyadu waxay soo gashay 2012 kadibna barafuskii intii ay dalbanaysay Soomaali ay joogtay, aduu dhowr sano kadib bay yimaadeen. Markaa caruurta iyo hooyadooda waxay haystaan jinsiyadda Soomaalida oo maaha dad waddanka kale. Waan gartay. Aabahood aaway caruurta ama gabadha odaygeedii? Walaal caruurtu aabayool kala duwan bay leeyihiin, oo qaarna ay dhigteen, qaarna waddanka ay ka maqan yihiin una joogaan, hooyadu waa keli. Waan gartay. Marka wax loo yaroo matalay ma jira gabadha intii ay u socotay arrintu? Walaal laba looyar baanu ayaa isaga dambeeyey oo looyarka maxkamadda horaha iyo waan bedelay, mid cusub baanu qabanay. Marka laba looyar baa mid saddexaadna wuu jiraa arrin caruurta kiiskooda na gaar uhayo arrimaha caruurta iyo hayntooda iyo magaranaysaa ku shaqale kiiskan iyada loo haystay ee laleeyahay matana caruurtana markii la baaray iskuulaadkii la baaray aasiirta ee cadeeyeen inaan wax ilma ah ama dayac ah oo iskuulka iyo aasiirta midna ay cadeeyeen aanay jirin, keliya waxaa lagu eedeeyo oo kiiska lagu saaray oo layidhi waxa aanu raacnay hadalka caruurta oo caruurtii ayaa yidhi waana la jiraa. Marka taasaa keentay in xukunka uu ku dhaco. Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa marka iyadii hadda xukun baa ku dhacay, waa la xidhay, kadibna la masaafurinayaa. Caruurtii xaggee joogaan hadda? Caruurtii dowladda gacanta ku haysa waxaa la geeyey guryo lagu hayo oo dad cadaani ay ku hayaan. Marka labada ugu yaryar caruurtu waa 6, ka ugu weyn wuxuu jiraa 15, ilmaha ugu weyn wuxuu jiraa 15, labada ugu yararna waxaa jiraa midna 3 sanadood buu jiraa, midna 6 sanadood buu jiraa. Marka labada intii ay xidhnayd maxkamadda hore maalintii ay dhacdayba waxaa la yidhi inta markii aanu cabaaka qaadanay ayaa la yidhi inta aad maxkamadda dambe dhacayso jeel baa lagu geenaya, jeel baa la geeyey. Marka labadii wiigba marbaa labada ugu yaryar loo keeni jiray saacad ama 2 saacadood dhulka sida ay noqoto way kusoo booqan jireen caruurtii, laakiin kuwa kale xidhiir labay lahayno lamay xidhiir annagana looma ogola, ehelkii kalena looma ogola, iyadiina looma ogola, laakiin labada yar baa loo keeni. Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa ma jiraa hanaan caruurta oo kale loogu dhiibi karayo dad ay isku dhaqan yihiin oo haysta shatiga amaba licenska inuu caruur una isagu dhalinhayn karayo? Walaal way jirtaayo shuruudaha ku xiran oo iyada lafteedu waa barafus aan dee fududayn oo magaranaysa qofku inuu dalbado oo barafus la maro oo shuruud ay ku xiran yihiin. Marka iyada lafteeda waqti bay qaadanaysaayo horta inka kiiskan dabiyaadkan loo haystay ay sili magaranaysa ee waxa loo cusubay ay tahay caruurtii rayd baa yidhi waana la jiraa wax cadayn oo insidanas oo gruubka oo lagu hayaana aanay jirtareed baa horta kiiski uu yahay oo tana imisa aan ku mushkilsanahay, laakiin taa lafteed way dambaysaayo lawyer baa u gaara baa caruurta u gaara taasaanu kala xiriiri doonaa balhabta oo isa wuxuu dhacayaa 15 November ee soo socota ayuu kiiska caruurta dhacayaa oo maxkamadeeda iyana sageyn. Waxaa kale oo aan doonaya fariin inaan halka ka faro oo aan u faro magaranaysaa dadka madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama mukhtaar joogaan ama Soomaalilandha joogaan oo joogaan
in ma garanaysaa gabadhan iyo caruurtani waa dad soomaali oo jiisada soomaali baxay. Qofkana waa lagu su-ali karaa wadankiisa maadaama uu dee soomaali yahay dadig soomaali, wataas wax dambiya maaha. Laakiin sharci dhigaya xuquuqul insaan dhigaya caruur yaryaroo midna uu saddex jir yahay midna uu lix jir yahay inta hooyadoodi laga soo qaado caruur yar hooyadood keligeed lagu soo tuuro caruurtiina aanay dib u arag sharci dhigaya. Marka waxaan ka codsan lahaa mas-uuliyiinta soomaaliyeed caruurta haddii lasoo celinayo gabadhi iyo caruur iyo caruurtii dan way fiican tahay, laakiin hooyo keliya inta soomaaliya lagu soo dhex turo a la odhan madaresa aqbali ha la weydiiye caruurtii meeday haddii ay soomaaliya kasoo celinayan way fiican tahay, laakiin caruurta lasoo raacay sharcigaa in lagu xiro oo loo gudsado baan halkan ugu faraya. Walaal, waxay ahayd kiiska horta wuxuu bilaabmay dhammaadkii 2018 oo baaritaankiisu uu bilaabay, markaas oo ay sheekada ku bilaabatay ilmo yar oo telefoon wacay hotline ah oo yidhi hooyadii baa idisha, kadibna baaritaankii baa bilaabmay ilaa ismiyo maxkamadda laga soo gaaray iyo laba maxkamadood ay bartay. Waan gartay. Marka markii loo yimid maxaa dhacay booliisku guriga yimid? Walaal, waxa socday baaritaan baa caruurta baa la wareystay, hooyadii baa la wareystay, iskuulaadkii baa lala xidhiiday, caruurtii day iskuul bay tegi jirtay, qaarna waxay tegi jireen meelahan xanaanada ah. Marka baaritaankii wuxuu socdo, kadib maxkamad baa sheekadii ay kusoo gabagabooday oo maxkamadda degmada ayaa kiiskeedii qaaday, taasoo xukun ah siday 5 April 2019, kaasoo ahaa 1 sano iyo 9 bilood oo xadhiga iyo masaafuris aanay kusoo noqon karin 2 iyo 10 sanadood waddanka si uu usoo noqon karin. Waan gartay. Gabadhu ma jinsiyadda waddankii haysatay mise weli waxay ku jirtay marxaladii ka horreeyay? Walaal, gabadhu waxay haysataa jinsiyadeedu waa soomaali, caruurtuna waa soomaali, waayo gabadhu waxay waddanka soo gashay, dhawaan bay soo gashay oo 2012 bay waddanka soo gashay, caruurtuna kadib bay dalabtay. Ma huba caruurta xilliga ay yimaadeen, laakiin hooyadu waxay soo gashay 2012 kadibna barafuskii intii ay dalbanaysay soomaaliya joogtay, aduu dhowr sano kadib bay yimaadeen. Markaa caruurta iyo hooyadooda waxay haystaan jinsiyadda soomaalida oo maaha dad waddanka. Waan gartay. Aabahood aaway caruurta ama gabadha odaygeedii? Walaal, caruurtu aabayaal kala duwan bay leeyihiin oo qaarna ay dhinteen, qaarna waddanka ay ka maqan yihiin masjidaan, hooyadu waa keli. Waan gartay. Marka wax loo yaroo matalayay ma jiraa gabadha intii ay u socotay arrintu? Walaal, laba looyar baanu ayaa isaga dambeeyey oo looyarka maxkamadda horeha iyo waan bedelay, mid cusub baanu qabanay. Marka laba looyar baa mid saddexaadna uu jiraa arrin caruurta kiiskooda na gaar u hayo arrimaha caruurta iyo hayntooda iyo magaranaysaa ku shaqale kiiskan iyada loo haysta ee laleeyahay matana caruurtana markii la baaray ee iskuulaadkii la baaray aasiibta ee cadeeyeen inaan wax ilma ah ama dayac ah oo iskuulka iyo aasiibta midna ay cadeeyeen aanay jirin, keliya waxa lagu eedeeyo oo kiiska lagu saara oo layidhi waxa aanu raacnay hadalka caruurta oo caruurtii ayaa yidhi waana la jiraa. Marka taasaa keentay in xukunka uu ku dhaco. Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa marka iyadii hadda xukun baa ku dhacay, waa la xidhay, kadibna waa la masaafurinayaa. Caruurtii xaggee joogaan hadda? Caruurtii dowladda gacanta ku haysa waxaa la geeyey guryo lagu hayo oo dad cadaani ay ku hayaan. Marka labada ugu yaryar caruurtu waa 6, ka ugu weyn wuxuu jiraa 15, ilmaha ugu weyn wuxuu jiraa 15, labada ugu yararna waxaa jiraa midna 3 sanadood buu jiraa, midna 6 sanadood buu jiraa. Marka labada intii ay xidhnayd maxkamadda hore maalintii ay dhacdayba waxaa la yidhi inta markii aanu cabaaska qaadanay ayaa la yidhi inta aad maxkamaddaa damba dhacayso jeel baa lagu geynaya, jeel baa la geeyey. Marka labadii wiigba marbaa labada ugu yaryar loo keeni jiray saacad ama 2 saacadood xulka sida ay noqoto oo ay kusoo booqan jireen caruurtii, laakiin kuwa kale xidhiir labay lahaynoo samay fariin annagana looma ogola, ehelkii kalena looma ogola, iyadiina looma ogola, laakiin labada yar baa loo keeni jiray. Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa ma jiraa hanaan caruurtoo kale loogu dhiibi karayo dad ay isku dhaqan yihiin oo haysta shatiga amaba licenska inuu caruur una isagu dhalin hayn karayo? Walaal, way jirtaayo shuruudaha ka xiran oo iyada lafteedu waa barafus aan dee fududayn oo maqranaysaa qofku inuu dalbado oo barafus la maro oo shuruuda ay ku xiran yihiin. Marka iyada lafteeda waqti bay qaadanaysaayo horta inka kiiskan